ciidan ka dabdamiska iyo khatarta dabqo waa mid 24 ka saacadood ba taagan ciidanka dabdamiskuna waa mid aan istaan beega aan 24 ka saacadood aan ka digin miisaaniyadaha qaranka ee aan waasiin jirnay wax gaadiida iyo wax qalab ah waligeed qumaynaan saacin ciidanka dabdamiska ciidankaasi wuxuu ugu gurmaday masiibadii suuqa waahenen xalayna waa arkayseen maanta waxay la balansanaa inuu halkan marti sharaf noogu noqdo aan isku ogeyn taliyaha ciidanka dabdamiska laakiin maqaadirta xalay dhacday ayaa baajisay mudanayaal ciidanka dabka isna la dagaalamayo burca jooga wax lacag ma qaato xaaladda magaalada burcana waa aniga bar horeyd ka warramay kaceer gaabana uu ka sii liitaa waxaa ogteen ciidanka markay hawlu gurmanayaan amararka qaar telefoonno beena baa loogu yeedhaa iyagoo marka horeba iska dhiban mararka qaarna iyagoo shaqadii ku guda jira baa la takhtakhraa xeer ciqaabeed culus baa xeerkan aanu ku soo dhignay oo aanu la kaashanay xafiiska xeer ilaalinta guud mudanayaal xeerkan waxaanu ku soo qeexnay in ciidanka dabdamisku noqdo ciidan karaama ahaan iyo meeqaan ahaan iyo sharaf ahaanba la mid ah ciidamada oo xuquuqdiisa iyo mushaarkiisa iyo daryeelkiisa iyo daaweyntiisu ay mas-uul ka tahay xukuumadda dhexe hoosaadka golaha wakiilada ee xeer lambar 2022 iyo qodobka 122 ee dastuurka waxa ay gudagashay xeerkan si ay waajibkii golaha wakiiladu u xil saaray ay uga gudato guddida golaha wakiiladu arrimaha guddigu waxa ay la kulantay oo kulamo aad iyo aad u qoto dheer oo wada shaqeyna ay xeerkan ka yeesheen hay'adaha wada shaqeynta la leh iyo xidhiidhka shaqo ciidanka dabdamiska iyo samata bixinta hay'adaha ay ka mid yihiin wasaaradda arrimaha gudaha xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda xeerlaaliyaha guud ee qaranka dowladda hoose ee hargeysa oo ka wakiilo ururada dowladda hoose dowladaha hoose wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo gaadiidka wasaaradda cadaaladda wakaaladda biyaha ee hargeysa hay'adda masiibooyinka ee NADFOR ururka qareennada iyo ururada bulshada dhammaan hay'adaha oo uu ku jiro garyaqaanka guud ee dowladda iyo ku-xigeenkiisa oo si wanaagsan loola shaqeeyey iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo isna xeerkan nagala shaqeeyey waxa aanu yeelanay kulamo isdaba jooga oo bilaabmay bishii 8-daad horaanteedii ilaa bishii 8-daad 23-keediina noo socday oo noo soo gabagabooday intaa haddaan google dhig kooban ka dhigo waxa aan doonayaa inaan idiin iftiimiyo saaxadda ama masaaxada xeerkani ka shaqeynayo waa dabka mudanayaal anigoo la qaba tacsida iyo tiiraanyada xalay ka dhalatay gubashadii suuqii weynaa ee wadsaale xeerkani wuxuu ku saabsan yahay badbaadada iyo gurmadka iyo samata bixinta aafooyinka uu dabku ugu horeeyo aafooyinka kaloo dhammina ay ku xidhiidhsan yihiin sida fatahaadaha daadadka aqallada duma hay-adda qudha samata bixinta inoo qaabilsanayna waa ciidanka dabdamiska ciidanka dabdamiska iyo khatarta dabku waa mid 24 ka saacadood ba taagan ciidanka dabdamiskuna waa mid aan istaan beega aan 24 ka saacadood aan ka degin gaadhiga dabdamiska mar qura shidaalka ma dhinmi karo darawal kuna kama tegi karo waa heegan 24 ka saacadood ciidankaasi wuxuu ugu gurmaday masiibadii suuqa waahenen xalayna waa arkayseen maanta waxay lala balansanaa inuu halkan marti sharaf noogu noqdo aanu isku ogeyn taliyaha ciidanka dabdamiska laakiin maqaadirta xalay dhacday ayaa baajisay intaa kadib haddaan idinka warramo xaaladda ciidanka dabdamiska ciidanka dabdamisku wuxuu ku aasaasmay iskudayo ay la yimaadeen waayeelka iyo waxgaradka magaalada hargeysa iyo dowladda hoose hargeysa waxaanu ciidankaasi ku aasaasmay ciidan kooban oo hoos yimaada dowladda hoose hargeysa iskudayasho kadib wuxuu wada gaadhay
مقالوين كسومال لين وين سيدا برعو بورم إرقابو قبيلي يلا صعانوت إيه مقالة قناسيات قوات شالي عيدا ولبنا وقو كتير سيه هاي قارانكا إيه غرقار كدولة خوصي إيه و لشق إيه ميساني ده قرانكا إيه نواسعين شرني واح قادي ده إيه واح قلبة ولا قادي ده قمين نانا سعين عيدا كدب دمسك سبب طاعي إذا كنت بدي مسكو حسق إن تضمن هوس تجا دولة ده هوس واحد أبتهين دولة ده إن هوسين أنا مسكو إطالة هاي عيدا كا دبدي مسكي بربرة كسرن بقول مشهارة بدن أو كنوا كا قطع مجال ده بربرة واحد كل حاجة عيدا كا هرجي س أو حاجة العقد دولة ده هوس سيسو واحد سنة كم بلعبي إن عيدا كا دبدي مسكي سنة واحد سيو قنطع ما يركب مجال ده بورمي مدن عيال عيدا كتب خيسنا الله تعالى مية برعات شو قال عقب مقاطه حالة مقالة برعان وانا كبر هرايد كبر رمي كعير قابلوا وكسيليته مقالة ذا حالة جبتي ايه وات حالة واحد كتر سنة هاي تبدأ مسك كبيلي قاعدين كفلان ايه عيدا تبدأ مسك كفلان اللي مقالة ذا ما يتشوقن ما دام كمان كجودة عيدا ك تبدأ مسك انا بصني سبب تعيدا كانت تبدأ من سكول الإسلام وأنا وحي حير العان هي يتعلعان هي الدولة الخاصية دولة الحسكو اسكو هلية هي دولة ولا خاصة بقى السكارة ولا مع مش عيدا كان تبدأ مسك واحد قال أم مغلا هي بده هي شرفت عيدا كانت تبدأ مسكو دولة الخاصة واحد يقول لك من عيدا كانت تبدأ مسك سايه شغاله عادي واحد عندك خلق غير كلام ولا لا يا سان سكت تبدأ مسكين سر الحارس مرة كان حديقة دي كورهم أنت أكدب واحد لصوص من يحير خن يضع أطر وفها صور بتشيران والدولة دي هو صدر العكاه إستان وأرميه كلا هذا بتشيران وحنا حكومة ينوقي مي حير كان ليدين قيبي أو أها حير مروكسن أو أنك العطين مركان حير كيه الله وحن ويرني تليه عيدا كده بده مسكه وانا نادي هذا خبيره وهاولها نبي بده كسوة شري إيه كريقان دي إن جود إيه تلقى حيا في جودون كريقان كجود إيه تلقى يكو حجين كيسي إيه هذه الدولة ده حريد كلا لها وحنا نصمينني أو أنا يسوق تجني oo aan ku wada soconaa taliska ciidanka dabdamiska iyo garyaqaanka guud ee qaranka ba lifaaq aan u diis soo gudbinay oo xaqiiqinaya qodobada ay ka mid yihiin qaxitaanka ciidanka dabdamiska waajibaadka ciidanka dabdamiska qaab dhismeedka ciidanka dabdamiska hawl gudashada ciidanka xuquuqda ciidanka dabdamiska ilaalinta badqabka iyo nabadgelyada baaritaanka iyo ganaaxyada ciqaabta curyaaminta hawlaha badbaadada waxa ogteen ciidanka markay hawlu gurmanayaan amarka qaar telefoonno beena baa loogu yeeraa iyagoo markii horeba iska dhiban mararka qaarna iyagoo shaqada ku guda jiray baa la taqtaqraa xeer ciqaabeed culus baa xeerkan aanu ku soo dhignay oo aanu la kaasanay xafiiska xeer ilaalinta guud saara rimaha soo dhicin waxa kaloo lifaaqan uu xaqiijinayaa dhowrista tayada qalabka dabdamiska wadanka la keenay iyo tababarada isku xidhka iyo wada shaqaynta kooxaha gurmadka waxa xeerkan khabaradii isugu timid ay isla garatay in loo baahan yahay in la sameeyo radio operation iyo hanaan ay ku wada shaqeeyaan marka masiibo dhacday hay'adaha gurmadka wadala sida ciidanka dabdamiska ciidanka bilayska wakaaladaha biyaha iyo wasaaradda caafimaadka imika mobile baa la isku daydaya isku xidhnaan ka dhaxaysa ma jirto xalay wasiirka caafimaadka hadlay wuxuu amray in shaqaalaha caafimaadku ay gurmadaan bilaysku halkiisu ka gurmay radio communication hay'adaha wada shaqeynta ku dhacaysta ay wada laayeen iyo system ay ku wada shaqeeyaan ma jirto amarka ilaahay inagoon xeerkan saxin baa masiibadaasi nagu hor dhacday laakiin dee masiibo weyn oo shaahaynta adduunyadu jirteen bariyaha dambe wax ka tari doona waxa kaloo xeerkani sameynaya oo xaqiijinaya samaynta barta guud ee hoggaaminta qaranka iyo gobollada haddaan halkaa iftiimiyo marka masiibo caalamka ka dhacdo waxaa jirta bar kulan guud oo la isla yaqaano oo madaxweynaha ama madaxweynuhu ku fadhiisto
madaxda kalena fadhiisataan halkaas oo shaashadii u leh iyo telefoonadii ay ka hoggaaminayeen gurmadka innaga markii masiibadu waahay ka dhacday madaxweynuhu meel u fadhiisto waay wuxuu fadhiistay saldhiga dhexe oo aanu diyaarsanayn xalayna meel qaranku kala socdo masiibadii dhacday oo toosma jirin arintaas oo khabiirka ciidanka taliyaha ka ah uu nagu soo kordhiyay ilaahay heerasiye wuxuu heerkan aasaasay barkulanka guud ee la isugu imanayo marka masiibo dhacdo kaasoo isugu jira heer gobol oo barasaabada hoggaaminayaan iyo heer qaran waxa kale oo heerkan hirgelinaya hirgelinta kulliyadda tababarka iyo dugsiyada ciidanka si ragga maanta shaqeynaya in ugu soo saaraan raggii bedeli lahaa waa in dugsiyo tababar iyo kulliyada la helaa waayo aqoontan maanta axmed sawaaxili haddii aan laga faa'iidaysano aan cid ku xigta loo gudbinin dee qaran qof ku tirsan baynu noqonaynaa waxa kale oo xeerkani ka hadlayaa hannaanka tababarka shaqo qorista iyo dallacsiinta ciidanka dabdamiska mudanayaal xeerkan waxaanu ku soo qeexnay in ciidanka dabdamisku noqdo ciidan karaama ahaan iyo meeqaan ahaan iyo sharaf ahaanba la mida ciidamada oo xuquuqdiisa iyo mushaarkiisa iyo daryeelkiisa iyo daaweyntiisu ay mas-uul ka tahay xukuumadda dhexe oo aan dowladaha hoose qaadaan ka urursanin si loo helo in ciidanku yeesho command isku mid ah iyo communication isku mid ah iyo control isku mid ah iyo xuquuq isku mid ah waa in askariga hargeysa laga bedeli karaa dabdamiska ceelkaaba tigi karaa kaboor ma laga bedelaana magaalo kale tigi karaa waa in ciidanku noqdaa mid isku standard ah oo ciidan rasmi ah degreeratadii lagu magacaabay ciidanka dabdamiska uu sameeyey madaxweyne siiraadi wuxuu sheegay in ciidankani la mid yahay ciidanka baleyska xeerkanna taasu maanu waafajinay oo aanu ku xaqiijinay mudanayaal anigoo huba inay ka dharagsantihiin doorka uu ciidanka dabdamisku inoogu jiro oo waddankeennana ku filaaday waddamada jaarkana u gurmaday sidii dabkii magaalada jigjiga waxa aanu si sharaf la idinka codsanaynaa idinna in lifaaqa aanu ku wada socono taliska guud ee ciidanka dabdamiska iyo xukuumadda ogreyaqaanka guud matalayo inaa idinla saro jooga ku ansixisaan oo nala qaadataan waana mahadsantahay hawsha si wacan anugu waxaan rajeynayay abaabulka ugu horeeya inuu ka yimaado shacabka iyo suuqyada iyo dadka hawsha wada ka gola ahaan waan la wadaagaynaa dhibtaa waan la qaybsannaa shacabka waxaananu ku dadaalaynaa xukuumad iyo gole inagoo isu wada dhan in baaritaan la sameeyo oo aynu dee meel ku ogaano maalin walba inta la yidhahdo meel baa gubatay waxaa og tihiin dee suuqii waa hanguu gubtay dhaqaale weyn baa ilaah inagaga gubtay saameyntiisina waa tan oo iminka way ina haysaa kanna saameyntiisu waa inagu soo socotaa marka dadaal baa ina furan inaynu wixii baadhno inaynu magaranaysaa cid kasta oo arrintaas dee xidhiidh lale ay magaranaysaa aynu la kaashanno ilaahayna la kaashanno aad iyo aad baan idin salaamayaa oo mahadsantihiin.